marka ugu horeysa waxaan ku hambalyeynayaa gudoomiyaha hay-adda iyo madaxda hay-adda iyo hay-adaha kale soo shaqeeyey barnaamijkan ay ku soo bandhigayaan istaraatiijiyadooda ay hay-addani ku shaqaynayso saddexda sannadood ee soo socota. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Marlabaadka waxaan jeclahay raggeenna mas-uuliyiin heer kastaba ha ahaadaane halkan isugu yimi inaynu aad iyo aad u ogaanno barnaamijkan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaashu ay ku soo bandhigtay inay tahay hay-adda qaran ahaan inooga shaqaysa halka aynu u jilicsannahay. Marka qorshahan maanta la soo bandhigay oo ka dheegmaya qorshihii maxaanku dhahdaayey shanta sannadood ee xukuumadda Soomaaliland u ahayd istaraatiijiyadda iyo barnaamijka maxaanku dhahdaayey isaguna shan sannadlaha ah ee laba jirsaday ee ah la yidhaahdo barnaamijka maxaanku dhahdaayey National Development Plan-ka, qorshaha horumarinta qaranka iyo aqoon fara badan iyo dadaal fara badan oo muddadii yaraydii xilka hayeen ay aad iyo aad halkan ugu soo bandhigeen. Arrinkaasi sidii guddoomiyuhu uu sheegay wuxuu ku socon doonaa. Horta marka ugu horeysa hay-adaha waxaynu ka codsanaynaa barnaamijka dadka lagu caawinaya inuu noqdo barnaamij dadka iyaga ka saaraya oo ka samata bixinaya xaaladda adagee ay ku jiraan ee qaxootinimada ah. Marka hay-adaha waxaan jecelahay in ay inagula shaqeeyaan barnaamijka siyaasadda dowladda ee ah in dadkan noloshoodii dib loogu celiyo ama waxay ka yimaadeen maxaanku dhahdaa nolol xoolo dhaqato ama waxay ka yimaadeen nolol maxaanku dhahdaa beeraley. Labaduba waa laba nololood oo hanti leh oo dadkuna si wanaagsan ay ugu noolaadaan. Taa dadka saasaynu doonaynaa hay-aduhu inay aad iyo aad ay arrinkaa inagula shaqeeyaan. Hay-ada kaa kale ee guddoomiyuhu uu sheegay ee cabashaynku ay ka jirta kolle wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda daakhiligu labada qolaba hay-addan way la shaqeeyaan. Xagga hay-adahana waan kala shaqeynaa, xagga maxaanku dhahdaa nabadgelyadana waan kala shaqeynaa. Waxaanu markaa hubin doonaa hay-adahan marba la odhanayo meelbaa lagu arkayo cidunbay wax u qaybinayaan inay marka ugu horeysa iyagoo sharci leh oo laga heshiiyey ay dalka yimaadaan. Hay-ada nooca ku shaqayn doonin way ku adkaan doontaa inay dalka joogaan. Hay-adu waa inay diiwaan gashan tahay, waa inay wasaaradda kharashka isu soo sheegtaa, waa inay wasaaradda qorsheynta isu sheegtaa, waa in ay wasaaradda daakhiliga la wargeliyaa. Dadkoodu waa inuu fiisa ku yimaadaa. Dabadeedna hay-adda ay hawsha la gelayaan iyo iyaga laysla xidhiidhiya haddii ay tahay hay-adda maxaanku dhahdaa qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo haddii ay tahay hay-adda kaydka qaranka inoo haysa raashinka lagu qaydiyo quudiyo maxaanku dhahdaa arrinta. Waa inay wasaaradda maaliyadda og tahay hay-addaasi tirada lacagta ah ay hayso iyo dadka ay wax siinayso, waayo haddayna ka warhaynin hay-addaasi cidda ay wax siinayso iyo waxa ay hayso garan mayno waxa laynagu isticmaalaya waxay yihiin. Dadkeenna wax doon, dadkeenna waxu rabnaa, dadkeennana waxaynu rabnaa inay dariiq saxa u maamulaan. Waxa kaloo hay-adda qorsheynta xilkeedu uu yahay inay iyagu qoondeeyaan oo qaybiyaan hay-adaha noocaas ee nala soo xidhiidhaya meelaha ay howlahooda ku bixinayaan. Hay-adaha arrimahan inagala shaqeeya aad iyo aad baanu ixtiraamaynaa, aad iyo aadna waynu soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaynu jecelnahay iyaguna inay sharciga iyo nidaamka iyo qawaaniinta dalka ay iyaguna ixtiraamaan. Haddaynu xoolo u iibinayo beeraleydoodii aynu dib ugu celinana, hadda waxaynu u baahanay inaynu dadaalo. Bulshada ganacsatada ah waxaan jecelnahay inay arrintaa qayb ka qaataan.